بسم الله الرحمن الرحيم marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha ina daawanaya ama ina dhageysanaya marlabaadka runtii wasaaraddan waa wasaarad ballaaran waana wasaarad qayb weyn ka qaadan karta horumarka dalka iyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa labadaba waayo wasaaradda waxaa hoos yimaada hay'ado fara badan haddii ay tahay booliiska amniga loogu talagalay hadday tahay ilaalinta xeebaha haddii ay tahay maayarada iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka madaxdooda haddii ay tahay barasaabada haddii ay tahay cuqaasha iyo salaadiinta oo bulshada ku xidhan dhammaantood waxay hoos yimaadaan wasaaradda tan marka halkaa waxaad ka arki karaysaa wasaaraddu inay qeyb weyn ku leedahay muxuu ahaye dhismaha waddanka horumarkiisa iyo amnigiisaba hay-adaha aan soo sheegay qaar waxay ka shaqeeyaan amniga sida ciidamada barasaabada qaarna waxay ka shaqeeyaan muxuu ahaye horumarkiisa sida muxuu ahaye dowladaha hoose sida awgeed runtii waxaa yar jirtaa inaanad moodo inaanay isku xidh hore u lahayn wasaaradda iyo hay-adaha ay wada shaqeeyaan gobolooyinka iyo degmooyinka waayo wax kasta oo la qabanayo wasaaraddan waa wasaaraddii kormeerka ku lahaan lahayd dhammaan intaa aan sheegnay kulligoodba waxay u yihiin muxuu ahaye inay la shaqeeyaan oo ay wasaaraddu kormeer iyo dabagal joogtaa iyo qorshaha lagu horumarinayo dalka inay dhammaanba mas-uul ka tahay inay kala howlgalaan degmooyinka iyo gobolladaba si dabeedna qorshayaasha horumarineed muxuu ahaye laysla ogyahay ay wasaaradduna follow upkeeda iyo controolkeeda iyo habsami u socodka shaqooyinka gobollada iyo degmooyinka oo dhan ay wasaaraddu leedahay haddii markaa wasaaraddu shaqadeedii ay ka seexato muxuu ahaye dabagalka ahayd ama mashaariicda maanta dalka ka socda waxay noqon kartaa inaan dee qofna accountable u noqon karin wasaaraddii marka maadaama dhammaantooda ay accountable u yihiin wasaaraddu inay hawsheedii ka soo baxdo oo ay ku kantaroosho gobollada iyo degmooyinka horumarinada ka socda ayaan runtii ayaanu ku dadaalaynaa oo ah ta u muhiimsan waxqabadka muujin karta ama dabagalka muujin karta ama mas-uulka gobolka ama degmada joogaa inuu ogaado in laga dambeeyo oo cidu muxuu ahaye daba taagana ay ogaato waayo qofka haddii layska sii daayo waxaa laga yaabaa de inaanu xil badan saarin haddana qofku xilkaas aada ahayn talabaad waxaan taas waa dhinacii horumarka tan kale waxa weeyaan dhinaca amniga waxaa hoos yimaada booliiska waxaa hoos yimaada immigrationka waxaa hoos yimaada muxuu ahaye ciidamada badda booliisku waxa weeyaan ciidanka lafdhabarta oo ah dalka nabadiisa gudaha marka laga reebo xuduudaha haddii dabadda lagaga yimaado oo isaga laftiisa u tababaran xataa in haddii loo baahdo uu difaaca guud ee dalka geli karo laakiin wuxuu u tababarayay intiisa badan inuu nabadda dalka iyo muxuu ahaye nabadgelyada bulshada reer somaliland inuu sugo oo habeen iyo maalinba uu yahay kan lagu seexdo sidaa awgeed waxaanu jecelahay ciidankaa ummaddu ay ku seexatay ama laysku halleeyo inuu noqdo mid laysku halleyn karo inuu noqdo mid u dhow shacabkiisa mid ay saaxiib noqon karaan bulshada reer somaliland mid ay indhaha hore u noqon karaan bulshadu oo iyaga iyo bulshada ay isku xidhnaan karaan sida keliya ee lagu muxuu ahaye xaqiijin karaa waxa weeyaan nabadda dalkan iyo xasiloonadiisa marka ay booliiska iyo bulshadu wada shaqeeyaan xiriirka waxaan doonayna in aada u xoojino iminka waxaanu keennay muxuu ahaye baabuurtan la yidhahdo oto-otada baabuurta waxaan ugu talagalay inay noqdaan xiriirka u dhexeeya bulshada iyo booliiska waxaanu ku xidhi doonaa haddii la yidhahdo telefoonno 99 la yidhaahdo iyo raadiyooyinka kale ay ka wada soconayeen marka qof wal oo somaliland dariba oo shacabka ahi ama ummadda ka midi wuxuu yeelan karaya ama awood u leeyahay isagoo gurigiisa jooga inuu dhammaan baabuur badan oo iminka 10kii horeeyaanu keenay 10 kalena iminka ay imanayaan in meel kasta uu joogo uu wici karo isagoo sariirtiisa hurda baabuurkii muxuu ahaye oto-otadaha 99ka ahaa dabeedna halkiisa loogu yimaado iyagoo aan mid iyo laba iyo saddex waxayna ka badnaan kara dabeedna qofku uu naqto in muxuu ahaye uu mar walba dhibaatada haysata sidii ugu fududay booliiska ugu gaarsiin lahaa waayo de imika waxaa jira waxaa laga yaabaa inaanu qofku garanba karin
hadday wax ku dhacaan xaguu kala xidhiidhaa waxay wax ka taraysaa dhaqanada xunxun ee iminka muxuu ahaye lasoo baxado lagu odhanayo ama gabadh baa la qaatay ama waxbaa lagu sameeyey dadkuna iminka inta badan telefoonka way haystaan waxay awoodi kartaa iyadoo dhibaatadaa ku jirta inay muxuu ahaye si toos ah ula xidhiidho booliiska ama otootada oo laga yaabo kii dembiga falayay isagoon ogeyn in markiiba la soo gaadho waxay runtii aad wax uga taraysaa waxa weeyaan xasiloonida iyo nabadda iyo bulshada reer Soomaaliland inay ku seexato nabad tuugii iyo dadkii waxyeeleynayay crime-ka gelayay laftooda waxay ka weheshan karayaan markiiba telefoonka ay dirayaan oo runtii aad u sahlan oo marnaba mashquul noqon karin ku dhacaya xaruntii ama baabuurtii midda kaliya imkaan u baahanay waxa weeyaan inaanu magaalada u sameeyno addresses ama wadooyinka iyo maxaa xaafadaha si ay ugu sahlanaato ninka muxuu ahay otootada wada ama 99ka wada iyo ciidanka inay markiiba garan karaan halka uu muxuu ahay qofkaas uu joogo ay trace garan karaan meesha dambigu ka dhacayna markiiba ay garan karaan taana haddii la yiraahdo annaga iyo dawladda hoose ama dawladaha hoose ee gobolada ayaa iska kaashan doona arrintan ma aha mid Hargeysa kaliya ugu talagalay waa mid gobolada ku fidin doona haddii la yiraahdo dhammaantood si muxuu ahaye reer Soomaaliland meel kasta oo joogaanba ay waxa qabeelaan inay helaan cid muxuu ahaye naftooda iyo maalkoodaba ay ku tiirsanaan karaan nabadgelyadiisa dhammaan runtii waan ku baahinaynaa gobolada dadweynaha runtii waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in arrinta aan imika sameynay ee hordhaca ah inay bartaan ama ay ku dadaalaan sidii ay ula shaqeyn lahayn booliiskooda si nabadgelyadooda u suganto iyo ammaankooda inay markastoo ay arkaan wax dhib leh inay si sahlan u wici karaan qof waliba uu noqon karo muxuu ahaye qof booliis ah oo isagu awood u leh inuu isticmaalo awoodda booliiska isagoo sicibo gurigiisa jooga ama suuqa jooga si wax looga qabto dembiga dhici lahaa ama haddii ay wax dhacaan sidii loo control lahaa marka dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaye saaxiib dhow la noqdaan inay saa ula shaqeeyaan inay nambarada bartaan in markastoo meel wax ku arkaanba ama dhib arkaan inay markiiba iyagu soo gaarsiiyaan si gargaar degdeg ah loogu fidiyo bahalaas waxay wataan xataa ambulance-koodii bay wataan baabuurtii waxaa la socon doonta muxuu ahaye dambiilayaasha haddii la qabto lagu la saari lahaa marka hawshaas waa hawl imika aanu doonayno inaan waddanka oo dhan ka hirgelino si ammaanka bulshada reer Soomaaliland loo sugo runtii wasiirka amniga tahay oo dad badan oo runtii Soomaaliland dhinaca soo dhaweeyay dhawaan waxa golaha waa laga dhawaaqay magaalada Hargeysa wada hadal bad adigoo aad noo amaanay aad u soo jeedisay in wixii tala adaabada ka Cali Maxamed Warcad ahaan fariin xukuumadana mas'uulka tahay xagga amniga hadda waxaan mudan in la hadalay si socdaano wali wax badan oo caano halkii dhinaca ku ahaa hadalla dhiifayeen arrintaas aad aragtaa xagga ammaanka dhisiba ay hanjabaad ka timi runtii horta ammaanka cid laga baryaa ma jirto qof sharciga ka weyna ma jiro qofkii dambi gala wuxuu u jilicsanaanayaa in muxuu ahaye uu noqdo qof la mariyo sharciga ayuu noqonayaa anagu runtii anagoo aad iyo aad u qiimeynayna bulshadeena si wanaagsan oo naxariis leh ama muxuu ahaye ay ku jirto kalgacal iyo wanaag dalkan maadaama uu muddo dheer ku soo dhisnaa wada tashi muxuu ahaye isu tanaasul wada hadal inaan arrinta ka bixin oo aan leenka ka bixin marka waxaan jecelahay cid kasta oo muxuu ahaye doonaysa inay talooyin keento muddo kale sharci baynu samaysanay axsaab baynu samaysanay waxaanu samaysanay line qofku soo mari karo mid weyn naga reebiyo hada wax caylaya caydu ninkiisa dishaa nin wali mas'uul oo caytamay shacabku waa xukaam weeye mas'uulaho misalna doonaya inuu madax noqdo hadduu caytamo isagay ku noqonaysaa ninku caaya waxba yeeli maayo laakiin isagaa isdilaya qofka muxuu ahaye runtii caytamaa qofku dadku waxay u baahan yihiin xigmad iyo waxqabad iyo muxuu ahaye wax wayso ninku dee muxuu ahaye caqli wanaagsan inuu keeno dalka wax u taraya laakiin cayda dee waxaan ku naqaanay suuqeenu ku naqaanay
marka waxa weeyaan nidaamku waa sharci. nidaamka anagu waxaanu u joognaa oo aan dowladda wakiil uga nahay inaanu ummadda sharciga ku ilaalino. marka ninka dee sharciga usoo xaytay inuu ka boodo gidaarka dee awr dabarlaan dhacay buu noqonayaa. marka isaga iyo naftiisa unbay khusaysaa, cid kale ma khusayso. marka mar walbana waxaanu leenahay anagu dalka intaanu iyo dadkaygaanu ilaalin kara waa ilaalinaa, laakiin ninkii isagu qoorta soo dhigtaa sharciga u soo dhigtaa de waa isagay u gaar tahay. laakiin anaga waajibkayga waxa weeye inaanu ilaalino bulshadanu inay nabad ku noolaato, inaanay muxuu ahaye dhib iyo ciddii ku wada ama ciddii muxuu ahaye dhibaato u keenaysa annaga mas-uulka inaanu wax ka qabanno. marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay xaq dhowraan ama ay ilaaliyaan muxuu ahaye sharciga. sharcigana dalkan lagu kala hagayaa, sharciga lagu kala awood badan yahay. mas-uuliyadda sharcigana annagaa leh, ciddii ku xadgudubtana annaga hawsheeda tahay inaan wax ka qaban. talabaad waxaanu doonaynaa magaalooyinka laftooda inaanu wax ka bedelo habkii maanta u yaalaan iyo muxuu ahaye wadooyinkooda iyo muxuu ahaye nadaafadooda. runtii waxyaabaha runtii aan la yaabay waxaa ka mid a masalan dowladaha hoose ee Somaliland waa dad badan baa ka shaqeeya. dadkaa waxay ahayd maadaama ay dowladaha hoose hawshooda ugu weyn ay tahay nadaafadda iyo nidaaminta magaalooyinka, waxaa shaqaalaha masalan ka shaqeeya waxay ahayd haddii ay shaqaaluhu kun yahay 60% inay jaarewalayaal noqdaan bay ahayd, oo habeenkii laamiyada iyo wadooyinka iyo dhulka publica ah wixii ka dambeeya 9 fiidnimo ama habeennimo inay u soo baxaan iyagoo dariiskoodii iyo waxoodii leh. dabeedna 100 qof oo sita muxuu ahaye bahali lagu xaadhiyey oo dowladda hoose ka tirsan ay soo galaan. iminka laakiin waxay noqdeen kunkiiba karaane bay noqdeen, kun karaane baa ka shaqeeya. taana waanu isugu iman doonaadoo de ama karaanigu jaariwalu noqon doona oo labadaba ku shaqeyn, ama dee kaalintii jaariwalayaasha ayaa la banayn doonaa. marka ragga dowladaha hoose ka shaqeeyana waxaan runtii kusii bogaadinaya bal inay kasii fekeraan inay habeenkii 9 waxwaax u galaan muxuu ahaye xaadista magaalada, iyo inay baneeyaan dhulkii jaariwalayaasha haddii iyagu ay kari waayaan. waxaa kaloo haddii la yidhaha aanu ku shaqayn doonaa dhalinyarta akhlaaq xumada la soo baxday, annagoo la kaashanaynaa ciidamada asluubta inay ka mid noqdaan jaariwalayaasha xaadi doona haddii aan la yidhaahdo magaalooyinka. marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa ninkii de wax isku falaya si aan hadhow gayaanka uga xumaanin inaanay habluhu ku arag subaxii isagoo laamida xaadhaya muxuu ahaye oo shaar cad gashan oo qoorta ka go-an oo maxbuusa. marka dhalinyarada waxaan leeyahay intaan ceebtiinu soo bixin adeerayaal inaad ka digtoonaataan in dadkiina aad dhibtaan iyo bulshadiina iyo hablihiina iyo haweenkiina dhibaatada badan kala kulma xaafadaha madmadow qaarkood. layrka sidaas oo kale waxaanu samayn doonaa in magaalada centerkeeda iyo intaanu gaari karna haddii la yidhaahdo in ay noqoto dhul layr leh, in muxuu ahaye magaalada dhexeeda aan lagu arkin wixii ka dambeeya muxuu ahaye dhagxan iyo camuutoona. guri walbana hortiisa 3 mitir isaga laamida u dhexeeya inuu muxuu ahaye anagoo runtii aan kasoo saari doono degreeto in la sameeyo. dowladaha hoosena injineeriyadeeda iyo uniformitiga ay muxuu ahaye ka sameynayaan inay iyagu qorsheeyaan, oo dabeedna laamida iyo marshabiyeediga iyo sarta aanay u dhaxaynin camuud iyo wax kale oo wasakh keeni kara. nadaafadda in muxuu ahaye dukaan walba waxaanu ama macdar walba waxaanu kusoo rogi doonaa inuu yeesho kaydin qashin isaga u gaara. dabeedna subaxii markuu baabuur soo marto ay ku shubaan. waxaa kaloonu samayn doonaa haddii la yidhaahdo dhulka publica ah biraha dhaadheere layrka iyo security lightska in lagu xidho 100 mitirba haan lagu xidho. haantaa dabeedna dadkuna ay suuqa maraya ay helaan meel ay ku ridaan. dabeedna sidaa loo contain gareeyo qofka la yidhaahdo qashinkaaga sido inta aad la helayso meel ku habboon. taa si weyn waxaanu runtii doonaynaa ciidanka traafiga inaanu kor u qaadno tayadiisa, muxuu ahaye dariis wanaagsan aan u helno, baabuur la shaqeysa muxuu ahaye booliiska sida otootooyinka oo kale ayagana aan u samayno. ay noqdaan in magaaladooyinka baarkin loo helo, baarkinada la kireeyo
oo dadka shaqo xataa loogu abuuri karo oo muxuu ahaay laga soo saari karo dakhli ay dadkuna shaqo ka helaan sida dalalka jaarkeena oo kale aynu u samayno inkastoo magaalooyinkeena runtii dantoodii guud ay luntay oo iminka dhinta hadhown ay tahay wada yar iyo guri dhisan laakiin waxaan isku dayi doonaa inaanu helo meelaha laga sameeyo parking oo baabuurtu istaagto dadkuna dabadna lugtooda ay magaalada ku galaan maadaama iminka baabuurta ay aad u badatay saxmadda magaaladuna ay badan tahay waxaa kaloo la samayn doonaa haddii la yidhaahdo baabuurtu inay baabuurta waaweyn oo kale inaan loo ogolaan karin hadhowto inay waqtiyada shaqada ay laamiyada xidhaan oo soo galaan oo waqtiyo gaara sida habeenkii oo kale loo samayn karo iyo waddooyin gaar ah oo ay kasoo geli karaan magaalada masalan wadada yar iminka bartanka oo kale dee aan cidiba dhaqaaqi karin baabuurkii weyn baabuurkii raaba marayo in isaga iyaga laftooda la habeeyo marka runtii qorshayaal badan oo aan doonayno dowladda hoose inaanu iyana la qabano oo aanu la riixino oo fara badan baa jira dowladaha hoose dhammaan gobolladana sidaasaanu ka samayn doonaa marka haddii la yidhaahdo insha allah waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysano ku guuleysano howlaha mashaariicda aan wadno